halkani waa briishka weyn ee isku xidha caasimadda magaalada Hargeysa oo dhisan in ka badan 100 sanadood, waana halbowlaha isku xidhka ay bulshada kala duwan ay u kala gooshaysa qaybaha caasimadda Hargeysa ay iskaga gudubto. Maalmihii ugu dambeeyayna waxaa laga deerinayaa xaaladda briishkani oo mid ka mid ah lagu ku taagan yahay oo dhulka u qudmeen, taasoo kalifi karta inuu dhaawac soo gaadho briishkani keeni kara inay kala goodo qaybaha isu socodka caasimadda Hargeysa. Intii aanu goobta ku sugnayna waxaanu ku urgalay xaaladda briishkani. Intaa ka bacdina waxaa wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ee ku sugan agagaarka briishka caasimadda Hargeysa, iyagoo arrintanina ka deeriyey waxay baaqyo kala duwan u direen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud oo arrimahani ku shaqo leh. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen lugahan briishka ee imaka ay cagafta ku aasaasayaan waa sakaara xaar muuqda aasaastaadii niis waxba ka qaban mayso, barraadaad ku qaadaya annagaa hoos taagnayn ilaa taariikhdii la taagay. Tani makaay wadwadaan waa maayo amshi gaabiya niyadoo la soo dhigo oo sabad hagaagsan la dhigo ayay meesha wax ka qabanaysaa. Laakiin waxaan imakaay wadwadaan waa sakaara xaar muuqda aasaastaadii waa hooyo igu noqo. Dowladaha hoose iyo cidda ka mas-uulka ee xukuumaddu waxba ka qaban mayse meel walba siyaasay lugooyada ay u wadwadaanun dadkuna runta ayuun baa labla kale masuugaya gambo loo qaban maayo meeshan. Biriishku markii hore lug buu ka dhaawacnaa, lugtii labaadna saaka waa laga dhaawacay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sakaaro xaar muuqmuuqda aasta. Haddii wax loo qabanayo briishka in gebiya lagu soo xidho oo sida macnahan macno ka beddelan loogu sameeyo ayaa habboon maanta, laakiin briishka waa la sii dhaawacay. Dhanka kale waxaan isku dayn in arrintani wax ka weydiino mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, balse gebi ahaanba arrintaasi oo shaqadoodu ahayd way ka gaabsadeen. Si kastaba haatee, haddii xaaladda briishku sidani ku sii socoto waxay keeni kartaa burbur soo gaadha briishka iyo isku xidhka caasimadda Hargeysa. Dhanka kale waxaan isku dayn in arrintani wax ka weydiino wasaaradda howlaha guud oo shaqadeeda tahay arrimahani. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.